marka laga hadlo amniga waxa la socotiin dalkan amnigiisu waxa uu soo maray heerar kala duwan maanta ma hubo inuu jiro amni xoogan oo la isku halay karo oo qof kasto Soomaali ah u dhigi karo amni la isku halay kara ka jira meel walba waxa la dhigay dhagax dariiq kasta waa la xiray dawladdu waxaad moodaa inay ku soo aruurayso meelo kooban arrintaasuna waxaan isleenahay waxay ka turjumaysaa waaqic ka duwan waxa dawladdu ay noo sheegtay marka la fiiriyo ciidamada emisom iyo ciidamada dawladda iyo qalabayntooda iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxqabadkooda isla markaasna la barbar dhigo xilliyadii ka horreeyey waxaad arkaysaa in waxqabad macno leh uusan jirin ma dhaliilayo ciidamada laakiin waxaan leeyahay waxaan jirin hannaan siyaasadeed oo keeni kara ciidamada dawladdu inay ka guulaystaan ay ciidamada emisomba inay ka guulaystaan maxaan ku idhaahdaa cadowga al-shabaab mana noo muuqato dagaal dawladdu ay kula jirto ciidamada al-shabaab oo cadowga ah oo runtii mar walba u taagan inay dadkan dhibaateeyaan waxaan rabaa wax yar inaan jaleeco waxaan la soconaa ciidamo aan ka tirsanayn ciidamada emisom oo dowladaha dariska ay leeyihiin oo mar walba soo gala ama jooga geystana dembiyo arrintaas waa arrin ka soo horjeeda heshiiska ay ku joogaan ciidamada emisom keenaysana kalsooni darro in lagu soo dhex daro ciidamo aan ka tirsanayn oo aan sharci ku joogin ciidamada emisom ciidamada emisom waxay sameeyeen sacrifice waxay sameeyeen dadaal fara badan waxaan rabnaa inaan sumcadooda lagu ciyaarin la dhaawicin kalsoonida shacabka soomaaliyeed ku qabaan aan la dhibaataynin waxaan aaminsannahay ciidamada emisom iyo ciidamada dawladdu iyo ciidamada kaloo kaalmeeya oo u jooga tababarada inay ku filan yihiin cadowga inay ka xoreeyaan sidaas darteed golaha amniga UN-ka African Union waxaan ugu baaqaynaa ciidamadaas in si degdega looga saaro dalka falalkii ay geysteenna lagu xisaabiyo oo sharciga la horkeeno waxaan rabaa inaan uga gudbo dadka Soomaaliyeed waa dad xor ah run waaye maanta in la kaalmeeyo u baahan yihiin laakiin waxaa jira waxyaabo mugdi ah oo shaki gelinaya in raalli laga yahay dadka Soomaaliyeed inay xor ahaadaan ka soo kabtaan dhaawacii qaranimadooda soo gaaray waxaan maqalnaa mar walba ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadla arrimaha Soomaaliya Itoobiya waxaan nahay dal darisa walaal ah ilaaha ma taqaana daris naga dhigay inaan heshiinaan diyaar u nahay inaan wax qaybsanaan diyaar u nahay laakiin erayada ra-iisul wasaaraha Itoobiya noo sheego dowladdeena kama maqalno waxaan jeclaa lahayn in dowladdeenu ay noo fasirto madaxweynuhu inuu noo fasiro maxaa socda waxaan maqalnaa wax la yiraa isdhexgalka geeska Afrika maxaa loola jeedaa waxaan maqalnaa in dekeda la bixiyey maxaa loola jeedaa marka wax la bixinayo dowladda waxaa la rabaa inay marsiiso process madaxweynaha kama bilaabato waxay ka bilaabanaysaa golaha wasiirada waxay aadaysaa aqalka sare aqalka golaha shacabka aqalka sare kadib ayay ku tagaysaa madaxweynaha inuu dekreto ku soo saaro sovereignty-ga Soomaaliya waa wax qaali ah dadaa u soo dhintay dadaa u soo dhaawacmay xoolaha lagu bixiyey annaga iyo walaaleena Itoobiya mugdiyaana dhex yaalla taariikh madoobaana dhex taalla haddiiba ay dhab ka tahay walaaleheen inaan wax wada yeelanno aan wada hadalno 2007 noogu dambeysay 2008 noogu dambeysay halkan dadaa lagu laayay dadaa ku dhinta Soomaaliyeed ciidamada soo duulay waxba la iskama dhihin iskaashiga dhex maraaya Soomaaliya Itoobiya Eritrea kaliya oo dowladaha kale oo Afrika ama geeska Afrika aan dhex maraynin micnihiisu maxuu yahay waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo dowladaha marka iskaashi dhex maraaya political ahaan structure-koodu waa inuu isu dhow yahay Eritrea waa dad walaaleheena ah aan jecelnahay xurnimadooda dadka Soomaaliyeed ka soo qayb qaateen aniga idan hor fadhiya muddo aan soo joogay
جعان كجيستي محيط وحياه قار جعان كجيست لكن ما أنتي أي حرنة ماذا قاتين إلى هدا دورش كم دعم أننا لو حاربنا أفرت السنة دورش إنا دعم محنا كل مكرم إيش شيء كرتي محنا كل مكرم محنا غكران هنا أسكدر سمن حلال وحل قوتها ما لنعد شيء سان أقولنا هاي إن لو هذا اللان أقولنا هاي إن ولا الله هذا أقولنا هاي لكن وحاربنا فرتكو إن حقي جنا إن هاي اللي بدل ودرسه ون أولاد ودحي فهمسن وحا ادحايا ان اهانا وباهنا انتاس وانت كو ادن انتجريشن كا يو عيدا مدا عن كمت كاهين اميسوم ولا لهن افريكان كا يو دولدها دونرسكا يو دولدها صاحبدا غعنت وين كغيستي صومالي ان ميشان سوغارت ادن اوغ مهد علينينا وحن ادن اوغ مهد علينينا يو ان كا اي افريكان يونيون لكن waxaan leenahay mugdiga shacabka Soomaaliyeed waa qabaan waxaana u baahan yahay in la adress gareeyo arinta integration ka waxay u baahan tahay banaanka in la soo dhigo wasaaraha Itoobiya aad u mahadsan yahay inuu nala wadaago waxyaabaha qaar mararka qaar ila xad la gaarsiyo isku dal aan noqonayna horka isku dal intaan aan naqanin waxa fiican anagoo laba dal intaan wada hadalno oo mushaakilka dhexdeena ay ka heshiino kadib inaan gudubno